hadalheyn xoogan ayaa ka dhalatay sawir laga qaaday madaxweynayaasha Ruushka iyo Faransiiska Emmanuel Macron iyo Vladimir Putin kadib kulan ay ku yeesheen aqalka Kremlin ee looga arrimiyo waddanka Ruushka. Labada madaxweyne ayaa isniintii ku kulmay magaalada Moscow si ay uga wada hadlaan xiisadda waddanka Ukraine oo isku heystaan wadamada gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Ruushka, iyo ammaanka qaaradda Yurub oo halis ugu jira in Ruushku uu duqeeyo haddii gaashaanbuurta NATO ay u ogolaatay in Ukraine ay ku biirto. Barnaamijkeena taxanaha sirdoonka siyaasadda ayaan ku eegi doonaa sababta sawirkan looga falceliyey iyo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka, balse marka hore ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook lana wadaag saaxiibada. Siyaasiyiin iyo shaqsiyaad caan ah ayaa sawirka siyaabo kala duwan u fasiray, iyaga oo baraha bulshada gaar ahaan barta Twitterka fasiraada kala duwan uga bixiyay sawirka laga qaaday madaxweyne Putin iyo Macron. Labada madaxweyne oo wada fadhiya ayaa waxaa u dhexeeyay miis aad u dheer, waxaana dadka ka falceliyay sawirkan ay sheegeen in uu ahaa miiskaasi mid laga habboonaa. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa maadeysi xoogan kala kulmay miiska dheer ee u dhexeeyay isaga iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka wada hadlayay ammaanka qaaradda Yurub. Sawirkan falcelinta xoogan ee ka dhalatay ee aqalka Kremlinka looga qaaday labada madaxweyne ayaana waxa ay ku tilmaameen in ay u hoggaansamayeen shuruucda kala fogaanshaha xanuunka COVID-19 kaas oo saameyn ba'an ku haya caalamka, halka qaar ay ku tilmaameen in ay ka fogaanshaha cudurka la xiriira uu muujinayo, balse sawir dhab ah uu ka bixinayo sida xukuumadda Moscow iyo reer galbeedka ay u sii kala fogaanayaan, halka dadka qaarna ay ku fasireen fadhiga labada madaxweyne iyo kursiga dheer ee u dhexeeyay in uu la mid ahaa filimkii Basaaskii Jeclaa oo jilaaga filimku uu u fadhiyey kursiga dheer. Afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin Dmitry Peskov oo ka hadlay arintan ayaana sheegay in ay u hoggaansamayeen madaxdu kala fogaanshaha xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo dhowaan booqasho ku tagay magaalada Moscow ayaana Putin kala hadlay sida loo dejin karo xiisadda Ruushka iyo Ukraine u dhaxaysa. Macron ayaa booqasho uu xal u raadinaya xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine ku tagay Kremlin, waxauna sheegay kulan uu la yeeshay Vladimir Putin in uu ahaa mid waxtar leh oo rajo geliyay. Wadahadalka labada hoggaamiye ayaa qaatay saacado badan, balse kama aysan soo saarin mowqif midaysan kulankooda saacadaha badan qaatay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa sheegay in uu diyaar u yahay tanasul uuna eegi doono soo jeedinta uu soo jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wadahadallada isniintii dhacay, balse Putin ayaa weli wadamada reer galbeedka ku eedeynaya xiisadda Ukraine in ay iyagu sii hurinayaan. Labada hoggaamiye ayaana rajo wanaagsan ka muujiyay in xal loo heli karo qalalaasii ugu xumaa ee u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka oo dhacatan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qabowba. Madaxweyne Vladimir Putin oo mahadnaq isdaba joog ah u jeediyey booqashada uu Macron ku tagay magaalada Moscow ayaa shir jaraa'id oo ay wada jir u qabteen ugu sheegay in hoggaamiyaha Faransiiska aanu soo bandhigin fikrado dhowr ah oo mudnaa in la darso. Mr. Putin ayaana mar kale beeni in Ruushku uu si gardarro ah u dhaqmayo inkastoo ay reer galbeedku ka cabsi qabaan duulaan ay ku qaadaan dalka Ukraine kadib markii Ruushku uu 10,000 oo ciidamadiisa uu soo dhigay xuduudda. Kulanka isniintii Moscow ku dhexmaray labada madaxweyne ayaa ku soo beegmaya xilli ay xiisadda Ukraine ay haraysay xiriirka diblomaasiyadeed ee Ruushka iyo wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha Mareykanka John Biden oo isna dhankiisa ka hadlay arinta Ukraine ayaa sheegay in haddii Ruushku uu weeraro Ukraine, dhammaan dhuumaha gaaska ee qaaradda Yurub gaara ee Ruushku uu leeyahay la jari doono. Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa sheegay intii ay ku guda jireen shirka labada hoggaamiye in haddii Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO uu dagaal toos ah la gelayo NATO. Ruushka ayaana la rumaysan yahay in xuduudda waddanka Ukraine uu geeyay ciidamo kor u dhaafaya 110,000 oo askari oo hubkoodu dhammaystiran yahay. Sidoo kale Ruushka ayaa gantaalaha difaaca ee S-400 iyo hub kala duwan waxa uu gaarsiiyey waddanka Belarusia si ammaanka qaaradda Yurub loo qalgelgeliyo haddii NATO ay aqoonsatay Ukraine. Intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijkii taxanaha sirdoonka siyaasadda oo aan ku eegay xiisadda Ukraine ee u dhaxaysa gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Ruushka.